hogayaha xisbiga mucaaradka ee wadani barxad jaamac batuun oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sarkaal ka tirsan xisbigaasi wadani oo muddo saddex cisha ah ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa waxa ka wadi bisha maalin khamiis ah la xiray oo waran maxkamad iyadoo loo wadan sifo sharciyana aan loo marin xurriyadiisi iyo xaqiisi qofnimo laga qaaday Munir Axmed Ciigaal oo ka tirsan saraakiisha xisbiga wadani aan isla maalinkii jimcaha waxa saldhiga ku booqday gelinkii hore gudoomiyaha baarlamaanka wafdi uu hoggaaminayay xogayaha guud aan waa la hor istaagay bileeska diiday waxaana ku qabteen rasaas bay nagu qabteen oo qoryo nagu soo fiiqeen aflagaada foolxun oo aan milgahaya maamuska madaxeed meelnaba kaga jirinna waa loo geystay aan wali alaan kaana Munir wuxuu xiran yahay cid aan la garanayn maxkamadna lama hor istaajin qodobka shan iyo labaatanaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay qofna xurriyadiisa lagama qaadi karay firqadiisa labaad waxay leedahay ma bannaana in qof la qabto iyadoon waaran maxkamadeed aan laga wadan cidda awoodda u leh waxa kale oo firqadiisa saddexaad ay leedahay qofka lama qaban karayo isagoo dembi faraha kula jira mooyaane waa dastuurka dalka ee damaanad qaadaya xorriyadaha aasaasiga ee muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliya qodobka lix iyo labaatanaad ee dastuurka firqadiisa saddexaad waxaa leedahay qof kasta waa dembi laawe ilaa inta maxkamad horta dembigu kaga cadaanayo everybody is innocent until proof is guilty waa qaacido sharciya oo dunida oo dhan u taalla dastuurkeennuna aydsan yahay sidoo kale waxaa xabsigaasi ku xidhan wariye ka tirsan telefishinka caalamiga Karsan oo lagu magacaabo Cali Mahdi Jibriil sida ay wararku sheegayaan iyadoo loo geystay jirdil iyo handadaal lagu hayo sarkaalkaasi iyo saxafigaasi kuwaasi oo ilaa hadda aan sharciga la horgeynin mana aha markii ugu horreysay sidoo kale loo xidho wariyeyaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka Axmed Saki Ibraahim Maxamuud TV-ga caalamiga Karsan bartamaha magaalada Hargeysa